dhismaha idin muuqda waa masjidka Sheikh Haaji Yuusuf oo ku yaalla degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Waxa maanta booqasho ku tagay qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed iyagoo halkaan shir jira ay ugu qabtay saxaafadda. Waxayna dadka Soomaaliyeed ku codsadeen in ay masjidkan ay gacan ka geystaan dhismihiisa. Sheikh Maxamuud Cabdullaaca oo Cariif oo ka mid ah culimada diinka ugu caansan Soomaaliya ayaa ummada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani, isagoona sheegay in sadaqada meel lagu bixiyo ay ugu muhiimsan tahay masaajidada in lagu bixiyo dhismihiisa. Masjidkan mashhuurka ah oo sidaad warbaahinta aad ku dhageysateen masaajidda magaalada Muqdisho ama Soomaaliya baa uu taariikhda dheer ah. Masaajidka la aasaasay 1948 masjidkan mashhuur wuxuu ku yahay masjidka Haaji Yuusuf Xasan oo asaguna ah sheekh mashhuura oo culimadii waaweyneed oo Soomaaliya oo diinta Islaamka meel weyn gaarsiisay taariikhda Islaamka, gaar ahaan midda Soomaaliyane dadka ugu magaca dheer culimada Soomaaliyeed kamida masjidkii uu aasaasay. Waxa kaliya oo maanta aanu u naadinayno waxa weeye yaan maaragtay masjidkaas la dhisaayo oo khayrka badanne yaan ummadda Soomaaliyeed laga qarin. Laakiin masjidkan waxa weeye waa masjid dhismaayo oo degdeg ayaa lagu dhisayaa. Laakiin waxaan hadda u keenay wasaaradda iclaamka oo aan u keenay waxay tahay in Soomaalida ahlu khayrka ah oo muxsiniinta ah oo naftooda u hormarsanaya khayrka inaan laga qarin. Maxaa yeelay ilaahay fasabiqul khayraat ayuu dhahay, ilaahay khayraatka u tartamo, khayr loo tartamo midka ugu weynay waaye. Taariikhda iyo warbixintiisana waa degaysateen. Waa masjid qof kasoo Soomaaliya dad dhintay iyo dad nool cid walba ay garanayso. Qaar ka mid ah culimmadii iyaguna ka soo qayb galay iyo sidoo kale waxgaradkii goobtaas ku sugnaa ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Ismaalada sheydaanka aad iska qaado oo masjidkan oo kale oo ku bixin oolan. Waxaa yeelay sheydaanku ma ogola marka aad qalbiga siisid masjidka inaad wax ku bixiso. Ismaalu qorbigan wuxuu leeyahay xageerkigeen intaan aad bixiso maxaa ku haray, ilmihii maxaa u haray, hebel maxaa u haray ayuu leeyahay. Ismaalada sheydaanka aad ka